بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيال إمروين دع الذي أدون كمال والبوء كجوكتان كسور دواده ورباهنتي نيكوبها ودي ساوثن ميديا كوابريشن الله ساقابي SMC موقال كان وموقال كي كن ساقال بقل صدحي أفرتنات استوديا SMC إقارة يوروب وضبضا أنك هل دون أو أفر هدي الله أودل أكرر النقضة وضب ككوبة لبات يسدحادي أفراد عيوان كينان وحاوي كلانك حساسيغا أما كلامدا حساسيغا كسعود الدالك جبوتي كوا سو أنك هدان سو مالينا هاي سياسة دينو أي كو غافوريغا يسو أدنا إنو قصيسو وهدينو نهاي سو مالي كلية سو مالي يماهن sida aad wada aragteen maanta waxaa la soo dhigay sawir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed leeyahay waxa uu la kulmay wasiirka gaashaandhiga ee dalka Mareykanka sawirkaasi markii meelaha la wareejinayay idaacadaha qaar laanta af Soomaali maxaaga BBC da iyo VOA da ay soo qaateen waxaanu soo qaadanay isla sawirkaasi mid lamid ah waxaan dhahnay sawirkan ayaan dadka lagu khaldin sawirkan sawir hore ma ahan laakiin markii ugu dambeysay daqiiqada koor ayay soo dhigeen sawirka dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo xogeyaha arimaha gaashaandhiga Mareykanka kan damba ayaana saxnaa waana soo dhignaa anagana meeshaas waxaan ka aragnaa dadkan sida ay u doonayaan inay dadka u marin habaabiyaan been ay ugu dhaaniyaan madaxweynaha Soomaaliya xalay isagoo doonayay mar inuu soo aado magaalada Muqdisho diyaaradda markuu doonayo inuu soo fuulo ayaa diyaarad loola yimaaday si lamid ah dhusamareeb markii laga kaxeynayo oo kale waxaa loo kaxaystay dalka Imaaraadka Carabta Dubai ayaa loo kaxaystay Dubai meeshaasi waxaa loogu kaxaystay waxa weey canaanta la soo canaananayo maadaama Dubai ay maal gelisay yaani haddana dhusamareeb markuu degay Imaaraadku ay kala xanaaqeen maadaama laynta ciidamada ay iyagu doonayeen in si degdeg ah loo dhameystiro ciidamada iyagu ay soo tababareen ay doonayeen in dalka dhamaantii gacanta loo geliyo taasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh Imaaraadku ay kala tagaan ay kala xanaaqaan aakhirkiina Puntland ay ku ururaan sidaan idiin sheegnay haddaba Imaaraadka wixii lagu soo yiri oo dhabta ah annaga SMC ama ogin laakiin markii Djibouti laga qaadayay oo Imaaraadka loo qaadayay waxay ku marmarsiyoodeen qoliyaha damul jadiid ee u dhow madaxweynaha Soomaaliya in uu xanuunsanayo oo caafimaad iyo check up uu u tagaayo Imaaraadka Carabta laakiin xanuun ma ahayn waa kan markayse islaamantay la soo celiyay wasiirka gaashaandhiga Mareykankana oo kula kulmay waddanka Djibouti waxaan kaaga dhacayaa marka wasiirka gaashaandhiga Mareykanka ma Xasan Sheekh Maxamuud buu u yimaaday su'aasha aan u baahanahay inaan fahamno weeye oo dadka aan been loo sheegin oo dadka aan la sirin sidoo kale wasiirka gaashaandhiga Mareykanka ma Djibouti buu u yimaaday madaxweynaheeda casuumaad buu ku yimaaday qaabkee buu ku yimaaday qodobkaasi in la cadeeyo waa xaqiiqda markaan kaa daba geeyo Xasan Sheekh Maxamuud cid uu wacatay ma jirto masaarida waxaa laga sheegay macnii qof baa iska dhaqdhaqanaya cuntada markuu arko waa farxalanaya adiga isqorbila liis iyagana waxay ku dhahayaan fadal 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 laakiin markaad cuntadii gacanta gelin maatid waxay kugu oranayaan intay gacanta kaa qabtaan adiga shukran ma lagu barin miya iyagana ku yiri fadal adi fadal hadii lagu dhahay muslim baa taa soo dhaqdhaqanay moogta gacmaha soo dhaqanay waxaad is leedahay ceeshkan ku deg cun hadda ma fahmaysaa marka gacanta aad gelin Allah dad muslim fiican gacanta geli ma isdire dhab gacanta adiga fadal shukr ma taqaanid miya ma lagu dhiin miya shukr ma lagu barin fadal hadii lagu dhaho jawaabteedu waa shukr ma ahan inaa gacanta iskala gasho ma fahmaysa dhuuninimadaasi looma baahnaa lagu leeyahay masaarida taqaana
مركب مدحوينا صوماليا عب وعطي ملي قعمو نقضي اسقر بلا ليس اسقر بلا ليس افهم ايسا انا مركب وحان ربعينا انك ادب اقيو هورتا مدحوين وسير كان قاشان لقا مرايكان حقيبو يمت يو يمادي نن كانو حو يمادي وكسو دقي جانان كهيستا آسيا يا أفريكا فدقيسو يهي صليق دي جبوتي أولاق إلاليو دانها مرايكن كا هيسا شادة الدنيا دا ليونير حرادة ليرادو أيو كسو دكت دي أرد استيت كمرايكن كأولي يهينا قاشان دقا وأوصارنا سوردان واهينا سوردان ماشاء الله صادق حسن شيخ محمود اسكن ده فضيق سوردان حقيقة ده وقوان أنا هذا كنت صاير عد حسن أتما دي إسماعيل عمر قيل له أمد حويني من له قوي ما دي وحاسي مجران صابت قوي ما ده وقو وقاقر عدونا حق شيخ محمود يالله يذكو قلدين صليق وحي ليلة ده وضيقة تقانان مراكيب وين مركب وين بماشي جوغا ديار ده يكو صدقان diyaaradaha dagaalka xambaara Djibouti saldhig ay ku leeyihiin xirada waxa la yiraahdaa Lyonnais af Faransiisiga af Ingiriisigana waxa weel waxa la yiraahdaa xirada maya Limonair ala Limonair af Faransiisiga af Ingiriiskana Limonair ala horta qodobkaas isaga ina Baratan aan u baahanahay been yaa la idin sheegin wax bay aan la idin la dheereynin wa qaar iyaga macneed shisheeyaha dhilif waa adiga iyaga u simantiin waa beento هو يما دمرك حسن انا ماش ku jirina ma ku sheegay isaga igu sawir inay tahay hadda inuu toogsanaayo hala ee kaalmay ciidamadan haleel celiyo mareekanka aad bay isu dagaashayeen wasiirka gaashan dhiga mareekankana macnaheey dawladda mareekanka ay ka soo horjeedo waxa uu ma qaban kar xasan sheekh maxamuud ila runt inaan sheegnaa fiican mareekanka parliamentary waa laba aqal buulay congress buulay wixii congress kaas uu soo approve gareeyo ayaa lagu dhaqma ee markaysa dictatoriyada ana reer hebel ana wasiir gaashan dhiga ana madaxweyna waxa raba sameeyna Soomaaliya waxa ka jira oo kala ma aan America Biden baa lagu dhigay Biden lugta la isu saaraa meesha shilin hal dollar oo dheer yahay hadii aad bixiso meesha ku bixisa laga raba way usha halkaan aan u nimid way oo ku soo koobaya marka اسماعيل عمر قال لي مر دحداسا ايو كاميرا دا كخيراي بلد كجيبوتي او دن ميل ولبا او دقنقاق له كاميرا داسي سفاردها كجره البابدودا ميل ادو كاميرا اود بدن safaaradda gudaheeda hatta hadalka soo nuugay adiga jidka daa maraysid macnaa hadalka aad hadlaysid nuugay oo dhamaantood hal meel laga kontrolo oo Afrika aqoontaas aanay gaarin ayuu ku xirtay magaalada Djibouti inteeda badan meelaha muhiimka ah xarumaha macnaa safaaradaha kamaradahaasi wixii cod ah iyo wixii sir ah waa la duubaa diba loo akhrin kara maadaama ninkan uu baqayo kamaradahaasina wuxuu u yeedhay niman qubaro shiineysa qubaro hee chinese shiineys kale meesha uu degay qubarahaasi shiineyska ah waxaa la joogay niman jabuutiyaan ah nimanka jabuutiyaanka ah way iskala fadhiyaan ma ahane kamaradaha Djibouti kaliya lagama dhageystay Beijing ayaa laga dhageystaa Sri safaaradana way soo galeen tan Mareykanka soo galeysa tan Faransiiska soo galeysa wixii safaarado dhan macnaheedu hadii meel u dhow Chinese kuwa kan Mareykanka xataa gudhiisi meel intuu dhistay laga cabaadaayo inuu macnaheedu sir qaado Soomaan marka sirtan ku ururineynaa baa leeyay isagaana dalbaday geeli laakin kamaradahaas meesha laga hagaayo ayaa ku tusaa guriga laga hagaayo aniga ama ku dhintay Beijing way ku xireen marka dhawaaqii la dhawaaqo Djibouti isaga geelo wuxuu islaa adi basaa dhageysanay Soomaan China iyo Mareykanka meesha laba bilood ka hor
أيو كامرده ماشي كفري قيل لي هدنا هدو دب أصحري كامرده مرك كامرده هدو دب أصحري نين كان مرك وسيرك قاشان ديقا مريكن كماشي إيمان آي لم من عشقون مايو لد دودي مايو قيل لي digniintii ugu dambeysay uu wada marka the last warning macnaheedu adiga shiinays waa la heshiin kartaa waay ganacsi uu idin ka dhaxeyn karaa ilaaqaad diblomaasiyad laakiin kamaradahan maya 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 annaga saldhigeena military iyo safaaradaheena in macnaheedu la dhageysto beijing laga dhageysto shiina iyo anaga way sayna geelle ma furay mise ma furaysid ma ka joogsanay ma joojinay waay mise ma joojinaysa waxa loo socda ninkan fariisida waay waxa laydiin sawiraya iska dhaaf adiga waxaan kala qaadaynaa wasiirka gaashaandhigga mareykanka safarkiisa jabuuti iyo waxaan kala qaadaynaa xasan sheekh yeerida looga yeeray jabuuti laba waay anigu waxaan kaaga dhacayaa wasiirkan gaashaandhigga mareykanka oo hadda xasan sheekh maxamuud isku soo sawiray sabab